بسم الله الرحمن الرحيم دغيستيال كوسو دوادا 7 نيوز سوماليا هدي اد كوصبتاي فضلا سبسكرايب سار جنرال كان سي اد اوهشو وراركينو غودنبيي هانتي دوركا غود قرانكا ايا باريتان كو بلاباي غودومي كو خيغانكا غوبلكا بنادر اي مامولكا يو مالييدا ابراهيم عمر مهد الله او لو يقان ابراهيم ديره كديب لاغو فرا بدن او قسنده دولدا هوسه لغا بخيي انتي او اها kusimaha gudoomiyaha kadib geeriday marxuum Cabdiraxmaan Umar Yiriiso. Baaritaanka ayaa yimid kadib markii ay dalbadeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana saxiixa gudoomiyaha ku xigeenka Ibrahim Dheere ku baxay lacag ka badan $1 million oo inteeda badan lagu qoray howlo ku saabsan tacsi geeridii Yiriiso iyo qarixii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 24-kii July sanadkan 2019. Arintan baaritaanka ayaa saameyn ku yeelatay xafiiska maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ee gudoomiye ku xigeenka Ibrahim Dheere uu maamulo, waxaana la sheegay in qayb ka mid ah qarashka ku baxay uu isagu wareejiyey gudoomiye waaxeedyo. Baaritaanka uu wado xafiiska hanti dhowrka guud ayaa si weyn looga dareemay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana hakad ku jira in lacago laga bixiyo qasnada dowladda hoose, taasoo keentay in dib u dhac uu ku yimaado mushaarkii shaqaalaha dowladda hoose. Ibrahim Dheere ayaa muddadii koobneyd ee uu ahaa kusimaha gudoomiyaha ay isku dhaceen mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda Cabdiraxmaan Cusmaan Ibrahim oo isu casilay kadib markii uu diiday saxiixa qaansheegatooyinka gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda, wuxuuna warbixin siiyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Arintan ayaa la gaarsiiyey madaxda dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay inuu madaxweynaha u yeeray agaasimaha isu casilay musuqa ka socda maamulka gobolka Banaadir ee uu ku kacay kusimaha gudoomiye Ibrahim Dheere iyadoo aan weli wax tallaabo ah la qaadin. Gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibrahim Umar Mahad Alle ayaa la sheegay inay fursad u noqotay xilka kusimanimo ee uu qabtay kadib geeridii gudoomiyihii hore Injineer Yiriiso, waxaana lacagaha uu saxiixay ee faraha badan qaarkood la wadaagay oo qayb ahaan saxiixay gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda Maxamed Tuulax. Gudoomiyaha iyo agaasimiyaasha maamulka gobolka Banaadir ayaa dhibaato weyn kala kulmay kusime Ibrahim Umar, waxaana dhexmaray khilaaf keenay inay aad u xumaatay wada shaqayntii maamulka, wuxuuna ku dhiiraday inuu qoraalada ku saxiixo magaca gudoomiyaha gobolka Banaadir halka uu ahaa ku xigeen ay xaalad keentay inuu kusimo noqdo.